Isotalia. Ero amuto hwein ladayd ka tolato. Alaykum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Suuban Cabdi Abukur aad iyo aad baan suubanay ku salaamayaa Allo. Ka war hawashada. Allo soo fadhiisa la soo dhawaada barnaamijkeena bingaleena. Maam soo qabtaaba shakiga waxaan ka hadlayaa mana madax ugbe. Waraad ugu salaamayaa Saifigo soo dhawow saay. Naagii reer Jabuuti kaliya kala baynaa. Isoo ku abdiyo horta waxaan ka hadlayaa inaad ogaatid Soomaa waxaan ka hadlayo inaad ogaatid marka dhageysatid waxaan ka hadlayo jiraa dad marka taayday soo qabo Soomaa waxaan muxuu ahaa kan maxaa aniga sidan horta maxay aniga sidan horta miicid qabinbe laa yahay tamara soo galay horta meel isugu yeesan tan iyo tan wallo follow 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 side soo dhawada alaykum assalaam warahmatullahi wabarakatuh taafu ku salaamaya milyoon milyoon kamadana baa waan dhalay dad xalay tog dheer ba suskiiga muuqda assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh aad baan salaamaya dhammaan muwaadiniinta reer Soomaaliland soo dhawaada meel kasta aad joogtiin een barnaamijkeena baan gelinaa maanta waxaan ku hadlaynaa dadka reer Jabuutiga waxaan ku hadlaynaa een dadka reer Jabuutiga waxaan ugu soo daayay islaam baan ugu soo daayayna falaaran baan ugu soo daayayna Soomaaliland iyo boqortooyada maagaysay waayaysay wax qaldan ka sheegtay laakiin habar kasta habar baa loo hayaa mar dhow waxa soo galeysa inan baa soo galeysa ilanta Soomaaliland taariikhda baraysa warnaga masbuulaan lahayn muxuu ah bullan saw kan madaxweynaha ee dacaskii risita ku soo qabanayo een shir jiraaidka ku soo qabanayo isagoo dacaysita madaxtooyada madaxtooyadiina yara deele moodada aqal Soomaali aqal Soomaali baa la moodada madaxtooyadiinaba meel kala dhista meel kala hadhaadh nimayo meel kala dhista aad baa ku salaamayaa maxamedow maxamed abdiraxmaan aad baa sax ku salaamayo may mar dhow inoo bilaabmaysa waraad baa ku salaamayaa in buraawiyo la soo dhawaado in horta su'aashan idin weydiiyey waxa weeye su'aashan idin weydiiyaan rabo caawo inaan bal aan dhigihiina bal aan afkiina aan ka helo dadka reer Jabuutiga ama canfar af Soomaali baratay baa mise waa dad Soomaaliyeed oo caadiya mise waa dad canfar ah oo af Soomaaliga la baray dadkan waaweyn ee afartan jirada ee kontan jirada aan Soomaaliga qori karin waa in loo diraa ciidanka qaranka waa in loo diraa ciidanka qaranka waa in loo diraa ciidanka qaranka waa in loo diraa oo lagu raa Soomaaliga barta kalaabiyada kalaafka qarmuule Soomaaliga la baro kontan jir kula Soomaali baan adra Soomaaliga qori karin Soomaalimadiisa maxaa mar ka rabta waa canfar weey dadkan waa canfar oo Soomaali baratay weey dadka Soomaalida saxda asalka waxa weeye warreer Soomaaliland weeye wax Soomaali oo caadi ah lahayo reer Jabuuti baa ku soo taagay afka dawladda Soomaaliland ee barakeysan jamhuuriyadda barakeysan bay afka ku soo taageen ee reer Jabuutiga dhaqan xumada iyo wax iska deysaan iyo sharaftan aad ummada Soomaaliyeed ka qaadeen magaalada Jabuuti la yiraahdo waxa ka furan 206 kala baa ka furan 206 kala baa ka furan oo maalintii ilaahay soo gudba yaabeenkii ilaahay soo gudba dadka reer Jabuutiga dadka cadaanka ee gaalada ay meesha ay marayay masmasaxadooda kama saxayaan iyo inta yar u dhigayaan iyo afarta meel biir ka qamriga u dhigayaan bay lacag u qaataan dawladda sheeganaysa waa noocma ma wasaqnimada iyo fataalimada iyo dadka asarkaansan aad qamriga u dul dhigaysid baad leedahay dawlad baan sharaf baan leedahay sharaftaadu meel aad cadaan fatada ee ruuxid baad reer Jabuuti oo balagiina barnaamayay maanta una dhageyste dadka mid kale marka dadka wiiso jawaabaysiin Soomaaliga wala soo bartaa Soomaaliga soo barta Soomaaliga wuxuu leeyahay meel lagu barto da Soomaaliga soo barta law ma yaflagaad isma jirto saaxiib aflagaad ma jirto Jabuuti waa tabe la sheegaya Jabuuti waa tabe la sheegaya waana la xiray hadka wala xiray dir Jabuuti yow meeshaad ka neefsan lahayd in idiga taala ama futaa ka neefsada dama afka ka neefsada meeshaad ka neefsan lahayd hadku waa law yaado waana la xiray
qofka markuu dhinto, qofka markuu dhinto wuxuu leeyahay, qofka markuu dhinto qabriga la geeya, qabriga marka la geeyo qofkii ifka ku fiicnaa waxaa loo furaa jannada, loo furaa jannada inta dadka kale la soo rafacayo, dunida kale inta lasoo siraadayo waxaa loo furaa daaqad jannada, hadda loo furaa daaqada jannada. Reer Jabuutiga nagu sugayaan dayta moolqeyamu dhacaysa waa Somaliland, caadaga dheer iyagoo sita wada laaliya des kasoo galayaan Somaliland, buracay nagu yimaadaan waxaan oo yaakhi iyo wada macmisaa dhadheerada wada casada desta haa haa waxaan nimayo xadki waa la adkeeyey. Daaqada kaliya tii ay ka neefsanayaan cadaabtuna waa elatriya, daaqada kaliya tii ka neefsanayaan cadaabtuna waa elatriya. Xagga badba ka xigta xagga elatriya daga xigto gacan la ela soo fadhida daaqa 47 gabadh gacan la yiraahdo gacan la ba aanka 47 la soo fadhida halkan ay ka baqaan gabigooda wadan Reer Jabuuti. Dabar Reer Jabuuti aanu wadaan reer Burcaanay waxaan idinka aaminsanay baan daba idin sheegayna, dad handhikaa baan daba idinka aaminsanay, dad handhikaabo oo xanuunsanaya baan anagu idinka aaminsanay. Markaad kooton jir nin kooton jiro oo weyn oo gadh leh oo cirro leh aan Soomaaliya garanayn kuwa Soomaali baana maydu handhikaa bahayn, dawo farsamaysan baad idin socota, dawo farsamaysan baa idin socota waryaa Reer Jabuutigow. Waa la idin soo ogaaday dadka Soomaalida waad kula dhuuqaysaan Soomaali mid cafar baatin, waxaana mudow iyo waxaana siraada in xagga ka keenteen, waxaana mudow iyo waxaana siraada xagga ka keenteen. Ala soo dhawaado Alla shargareeyo, Alla shargareeyo, loo geeyo ciyaalka Reer Jabuutiga laga dhaadhiciyay Soomaali baatina loo geeyo Soomaali ma tiidin. Soomaali haddaa tiin weyn af Soomaaliga warad ku hadli lahaydeen wey, aad af Soomaaliga soo qor lahaydeen oo aad aad ugu hadli lahaydeen af Soomaaliga. Barnaamijka wali inoo bilaabin, barnaamijka wali mu bilaabin, caawa habeen kama tagin wey, caawa habeen kama tagin ya Reer Jabuutiga. Marka sac cunayaan sac ama marka awr cunayaan idaacadda laga sheegaa, idaacadda laga baafiyaa hayey waryaaki waryaaki, maanta awr baa la qalayaa balidi, maanta jimca, maanta jimca awr baa la qalayaa, awr weyn aa la qalayaa maanta jimca, yuu ku dhaafin hilib geelkaad cunaysi, hilib geelkaad cuntin daa Soomaali caadi hadday yeelanahaydeen, hilib geelka cuna oo gaaladana dee dabad kuwaysiin, gaaladana dabad int kuwaysiin aad leedin. Jabuuti waa lagu raaxaystaa mukhbarada ku yaalla oo kaniisadaha ku yaalla oo hablihiiniba intay labisan habeenka cadaanka dawtaga, dadka cadaanka dawtaga gaalada ilaahay naga sartireeba eelis mid ma tiidin. Markaasaad leeday qof Soomaaliyeed, war qofka Soomaaliyeed waa aniga, ninka sharafta ku jirta waa aniga, ninka dalkiisa la gumaysan waa aniga, ninka kaniisad lahayn waa aniga, dadka Soomaaliyeed aan la gumaysanna waa aniga. Ee gumaysiga ka soo horjeedayba 2018 buu ka hor joogaa Faransiis 1970-tii man xurrimada dag aan ku siin wariya Reer Jabuuti 1970-tii man xurrimada ku siiyey aan ku xurayo qof caadi ah ka dhiga istiil oo Faransiis bad hoos fadhida aad gaas khamriya aanu soo yeelay hablihin ay badidana dowr waxaya waxaan ka dagaalamayay weey, waxaanu ka dagaalamayay kota sanadood koorma ka dagaalamay waxa aan isla dadkan masaakiinta guguban, dadkan masaakiinta ay guguban ayaa xiiga aad meeshaas ka fadhiya dad caadi ah ka dhigi la wax muslimka waxa la muslim ba waatiine taan ka dagaalamayay oo ku faanaysa maanta, taan ka dagaalamayay baad ku faanaysa maanta Reer Jabuuti oo ku faanaysa in nin gaala adba carartiin waay soo qabanaya, waay soo qabanaya barnaamijkan waxa weeye waa barnaamij gooniya oo ku socda ku socda walaaladeena dahandhi kaabta ee xanuunsanaya ee Reer Jabuutiga, walaaladeena dahandhi kaabta ee xanuunsanaya ee Reer Jabuutiga Soomaaliland afka la soo galaya oo dagaal hun ku socda ya war waxaan sabab sabab baa la xuriyay dad caadi ah la ka dhiga gaaladi baad laga saara, gaaladi baa lagu war gaalada intee naga taga dadku gaalada ma hayda dadku dowlad wada Soomaaliyeed isaga taga walaalayaal koorka waan ku kaayn gaaladi baan ku dirna iminka istiil noo gaaladi baad hoos fadhida aad Faransiis baad ina qoon waysata aqoontaada ugu weyna daa taqaanana waa Faransiis, aad Faransiis baad qoon taqaana oo aniga waxay gumaysay da Ingiriisi baad ay gumaysay waan diiday inaan luqada Ingiriisiga ku hadlo. Caruurtaydu waxay ku bartaan carabi, carabi iyo Soomaali ay ku bartaan wax idinkuna waxaad ku barataan aad Faransiis baad ku barataan. Soomaaliga sheegaysa marka waa nooc, Soomaaliga sheegaysa waa nooc, Soomaali marbaad sheegataan wariyad ee Reer Jabuuti oo kala baatin kala badashay, kala baatin kala badashay dalkiina ciidan ku timaadana dhigisaan dad kala baxdaan iyo kabaad kala baxdaan martida dalkiina dad ku timaada
qurbaha marka timaadina Soomaali baan nabaad tahay Soomaali baad dhex gataan oo Soomaali baad isku dhiibtaan dilkiina marka joogtiina Soomaali imanin baad leedin ama anigu isku dhiibo rar wqooyi isku dhiibo ama rar conference isku dhiibo anuu Soomaaliyad baan wuri Soomaali gaban taagnay adigu laakiin marka qurbaha timaadid baad tahay Soomaali baan dadkaagu markay dadku markay ku yimaadaan martidu ay ku timaado gurigaaga martidu ay ku yimaadaan gaalka naga raacda oo gaalkaas aan cadaalad aan ka saaray أنا حبده كردي يا بط حنيا يوم صلاة حنيا يا أخي كوبايت كلام هو بانت يا أخي كوبايت كلام هو كأنه كوبايت كلا أمس يا أخي واسه عن كوبايت دينا لو ريجا كوبايت دينا لو ريجا كوبايت دينا لو ريجا إلا أنت مالقيا مدعيو إلا أنت مالقيا مدعيو كوبايت دينا لو ريجا وكوبايت ده يوم سر يوم ميسان تهدا كم ساعة تهدا كورا عيسانة يا dadka cadaanka ay ka soo timashay tagaya Paris ay ka soo timashay tagaya ee dhulka Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliye aan muslimka ahayn aan muslim sheeganeynay har iyo habeen saa wada qudaminaya indumarkiini mad ku waamad kaadash anaga chabuti ba yaa akhin la dhaha yaa akhi chabuti ba la dhaha war yaa akhi yaa akhi socon mayso Soomaali caadiyad lagu hadlaya maanta yaa akhi chabuti ba bal daa lagu dhaqaaqday chabuti ba la dhaha yaa tumashadan yisraadkan iyo waxaan oo niika anagu moogilin wariyad ee Djibouti waxaan oo niika iyo fusuqan iyo balaayadan aad u leeyma war ma cad markay inuu meeg meeg qoniyo waxa markay noo yimaadeen meeg abii balaayana bareen meeg abii taa dumar ku xitaamay qoon ee Soomaali aanu dumar iska sharaf badan bay ahaayeen waxaanu bay hadkan kaga yimaadeen iyo koobil ku intaala lagii daas la dheer istow yaa akhiya isa waraabe ma dhayn wariya وردد ما عبس بدو دد ما عيسى ورابة للهد عيسى ورابة بري نير هرب رعابة تقي نير هرب رعابة وعود تقي وعود تقي تشبوتي بو قبطة تشبوتي مركو قبطة بي اسكا فريستوي اي رو قاد اسكا عني اي وضي اسكا مرغان سنبوها قاد كي مركو عني نيسا عيب كي اكفل ليون باك عي نيسا عيب كي اكفل ليون باك عي سايب كي مركو عين بو جابا وانيو نكيمي مر دنبه waxa uu yimi waraaba uu yimi ma orgacba uu yimi orgac ninki iska chaadayo iska murqaasin boor gac uu yimi orgacii uu saaway ee markaa isii waraa ma orgac askan ama waraaba iska dhiga waadigi uu une iska soo fadhiisan sultan haa ku sanaaday dilaa yani la awdan dilaa taaginta ama orgac iska dhiga wariyay isil ka dheerow ama orgac iska dhiga ama waraaba iska dhiga waraaba asun baatay gabayada horta la idin tiriyay horta ma taqaanan gabayada la idin tiriyay ee dadkii Soomaaliyeed gabayada idin tiriyay horta gabayo ma dhageysataa Soomaaliga weydun gureeniin ba maxaad gabay dhageysataa alaabta walaal idin ku xiraya halkiisa bartiina aad joogays horta reer Soomaaliland horta maxay soo wadaan reer Soomaaliland oo maxay inoo soo wadaan maxay inoo soo wadaan reer Djibouti arabtan iyo waxaan gaabanaya maniska iyo maxay ahaayeen afartan iyo ciisaalka dheer la iyo maxay inoo soo wadaan horta inaga waxay inoo soo wadaan horta nooma dadkan waxaan soo wadaan dhaqan xumo iyo AIDS baan soo wadaan iyo cudur xumo inaan iska qabanno xadka waxaan iska xidna weeyay waayo meesha waa mukhbarad wakalaab weyn wakalaabna hayda Djibouti anuu Djibouti kalaabna hayo noqonaa gabigeedba kalaabna hayo buuro maro qana dadan Djibouti aad baa ku salaamay Cabdullaahi Sultan waxbay naga ma soo galaan reer Djibouti meesha kaliya taay ka neefsadaan waa Soomaaliland wi iyaka nabadina ku qaba iyaka raahayna ku qaba Soomaaliland markay soo galaan markay kaliya taay Soomaaliland soo galaa markay nafisaan dadkan uu nafisiniyo dadkan uu nafisin naqas kugu taagnaado halka wada daa joogan ciidan kala daal roo ciidan kala in had kala geeyo wax ay naga soo galay waa dhaqan xumo wax kala ma waa dhaqan xumo weey wax aan dhaqan xumeyn naga ma soo galayso waa dhaqan biis weey wax doorto maxay naga soo galay maxay noo soo wadaan heer Djibouti horta waxaan ay noo soo wadaan horta waxaan uuma wax allaale waxay noo soo wadaan ma jiro anagu muuse biixa u garan mayno dadkan aad leeyday seed diban isku nahay anagu dadkan da muuse oo seed isku ma ninniyo horta muuse biixa waxaan noo soo galay waan uuma waareeda muuse musabbihiyo anagu seed garan mayno dadku way ku doorteen madaxweynaha ku doorteen dalba la ku doortay dalkii shalay dalka ku soo siraaday ee la kaasoo oriyay ee siyaad barade ku dhiibay Itoobiyaad gashay
حقاً مركي لكو دورتي هاد دلق جبوتي هادو قبرايسة يا إسماعيل عندويني إسماعيل عندويني حقو هايست إن إسماعيل عندويني حقو هايست إن إسماعيل عندويني مرة جبوتي قنبونا مودا يا أبرتان إرى جبوتي قايا يا أخي قايا يوم حيا يعني يو عنفرتها يا أبرتان عربية دي ودى مولد قاوضة قرعدة بلايا ماشا ساس خور رقاستانيو بلايا ماشا ساس خور رقاستا عربا لكو دامينيا عيسيبا لكو دامينيا عفرتيبا لكو دامينيا اتوبيان كيبا لكو دامينيا ماشا هو مين ودى قدامي وحاسو قدامي سامر كانوا يمريو وحاسو قدامي سنو نقايد مصبيحيو وحاد كانوا نقفرن مر بعد كسي دول بويس مر بسوي عريس وبلا عد وير تبوتك وبلا عد بلا عد انا قطبورا ماذا هو بلا عد انا قطبور دات كان واحد نقص وقال يا مجرد دات سرادن او غوبن او لمود ان اي كسو بحين عيادتي تقصو عرين ودا كو جينارت انا كريم هذا تبوت ودا كو جينارت تبوت يدون دل باسكو دات باسكو استن عادي يشرف لا دسكو استن أنا حيوان بني هاي سكور حيوان بني دين هاي حيوان لا تعرف ولكن دقن بانكو هاي وري يا أخي وري يا أخي وري يا أخي وري يا أخي سعون ما يصدق يا أخي سعون ما يسو رجل تبوتك وين لسيرادو مركي حد كسوق قليا حد كسوق مال لا مركي كسوق قليا وين لسيرادو وين ناسا ميسك الأرض با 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 والله ها ناسا ميسك الأرض عن ناسا ميسك الأرض عن وفتح دفتر على جقليو وواحد سيدام بدل قوسارو waxay reej jabuuti kan iska dhaacaasiina iyo boorama iska maraya boorama deeska barcane iyo wariya wabraamo balaasina eh yaaxi yaaxi braamo balaasina wallahi kuun braayso balaasina wallah ruuxa inaga qabtan iyo bulaadin bulaadin inaga qabta dadkan way bulaad weeyi waxba ino soo waxba ino soo wadaan wax allaale waxa ino soo wadaan ma jirto meela ilaahay ku nafseen hagan gacan la ka ciigtadi hagan gacan la ka ciigtayo iyo military إلتريا يجعل لها برتانك عقتا إلتريا دمقا من كرام سومالي لانو بيساو سوقا حيانو روحي انك قبطا إمك عتا يشيسكي راي ان لقا اللي دي ان لقا اللي دي مراتك ان لقا اللي إسماعيل عنده ويني وذيك نورت وذيك الحفاد وحدا وانو عمال نورت وذيك نورت على الويني ميتك لان مصبحي وحن نركا سلامي سيدا قدرو لان ديك لان كوقر حيا وحن ويه وحن حرام بك بحده وذيك العلوش هو اللي حرام بك بحده وكوقر حيا قدرو ساو صلاه حق هذا كسران هوري كفقو والله موسى وانا وحكا بغيا اضوس كنا نبغي انك دوس على مرجل ليلا ان تقرح ديب انه كو قرحه والله ما كبغيا كلاوس دو كلاوس دو الله يحرق الباب كان نفسان ده الله يحرق كلاوس ويندو الله يحرق داقلا رير جبوتيو والله انا تكبريدان والله انا ترادان انا ترادان ورولا نوفر دا ان داقدان كدوسنو ورال داقدان كدوسنو دا نوفر ادد اورن ويدين رغب مني انا كنت سكدا يا رسولنا وحن حيوامين تاد سكدا يا ميلان اسكم مبران ميلان اسكي بلاسيان اي وريا ويا اخي ارجي سوا قبوي يا اخي ارجي سوا قبوي يا اخي بورم وا قبوي ادابت هذا ستوغس ادابت هذا ادابت هذا ستوغس الله يركو قالي الله يركو قالي كو يحي كناعد يا تكفو برتا كو عنا كنا عاد يتكفض برتاك وعنا ورياره جبوتي يو دلبان لا يدلبان قاري أنا هذا نو هذا نو يمن بانك لما تدري راحان سين رجبوتي هو مساكين داي أو كوادي مخبرة ده كتشري بين نقص دايين كوادي كوادي مخبرة ده كتشري عدان كي فرانسيس كي دت كات تمر هي ما شاء الله سكوا سراد يدي سكوا دب إن خدامين هيو كوي خمر قاودي كتشري بين نقص دايين دي رأس المال naagiro kafay bar de ka shaqaysa wadada cadaan aftood ee rumad ma dhaw kala ka taasto de strawberry oo braa ku wareegto braa ku ciyaarto fitilada dal daawado somaliland sharafteeda waxba kama qaaso somaliland sharafteeda waxa ka qaaysa ma jirto wax allaale waxa somaliland sharafteeda aad ka qaaysa ma jirto reer jabuuti demiret aad baan ku salaamaya walaal soo dhaw abdullahi soo dhaw لدي مدري او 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 او
kayntaanu galay qori baanu qaadanay timahaana ku baxay maxaanu xoreynayn andadina xoreynayn andadina xoreynayn ee reer Jabuuti andadan ku xoreynayn islaan andada reer Jabuuti ka noqoto andada nadiif aan noqoto andadina waa ka hadda Faransiiska ee galo dadka wasaqeyeen tan ku xoreynayn waxaan islaan reer Jabuuti ka dhigisaa dadka jooga burca jooga Hargeysa boorame ceer gaabalaas aanood dadka sharafta leh barta ku fadhiya nabadda ku fadhiya aan gaalo niikin aan cidna u niikin ee habeenkina in taksiga lagu guro ama gawaadhi lagu gurto kalaabiya deynta qabtaan dadka cadaanka ee wasaqda ee fadraha kalaab khamr ku dhiga oo soo qabanaya dhamaantii oo soo qabanaya maanta taariikhda kooban meega shakeena taariikhda reer Jabuuti kooban beenu ka shakeena maanta wan isbaran doonaa saa reer Jabuuti isma naqaana isbaran doonaa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا سيد سبرع وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سوبرات بكم سلام يا سوبر كسر دو برنامج الله سعود سيفي عم صاحب هذه هذا الله سعود كودي نيا أنو غرب روح على هاي ما غنى يا أخي ذا يوم حنو داس كنا نير لي أرجيسي ملا ما مري كودي نيا هذا بقى ضد كان أنا قاسي في عروة قارنا أو سنة كيمر بين نص حاجة بيحشرين كودي هاي هاي يوم حنو مركز دقن كدوسي horta kow ayriska halka laga keenayo waa Jabuuti yemeena ka inagu duriyad baan ma duriyad baa deeris qabta naagaha ugu badan ee chaadka xuna waa iyaga markay ma taqaan Hargeysay maada waa baajuma weeyaan ma garad teeda ka sheegaya dumarka ka yar dulboodo in haga dawladooda iyo waxa yihiin yar dad bilaama ciin yihiin waa wada baajuma okay teeda kale ku sheegaya in marka dadka reer Hargeysay ama reer Soomaaliland ay Jabuuti tagayaan xadka maxaa loogu dhibaayo sharci keena maxay keena laasbaase keena lacagta badan looga qaada ay inaguna markii noo soo xagaa baxayaan dawladdeena waxyaabahaasna waa dawladdeena xiniya aanu salaaxaysa dadkan dhibaa hal la dhacnay gabigooda niyo wallaah ma yaa ugu taasi waa baajuma weeyaan baajuma markaad meesha tagtana waxay ku oranayaan waxaan aariyeedaa bay ku oranayaan ka sheeke wuxuu waa baajuma weeyaan buufinaad arintaad buufin karto teeda kale aan ku sheegayaa in maalin dhaweeyd waxaad ogeyd madaxweynuhu madaxweyne Ismaaciil Umar Gelle la weydiiyay ka waran doorashadii ka dhacday Soomaaliland geyga Soomaaliland ka waran maxay soo kordhinaysaa taa awalba way ka dhici jiray maxay soo kordhin buluug uu ka xun yahay moogtay dimuqraadiyadda ku xun yahay aad iyo aad bay nagu xun yihiin anuu waxaan garan lahayn waxaan garan lahay askartan la kuleeyo Jabuuti ba ka socotaa oo qadaad weyntay ilaalinaysaa qadaad weyntii goor ma horta masaakiin noqdeen waxaan garan lahay bay qadaad weyntii soo tiin aniga ayaan isgubi jirtay ana farqiqlayaas reer Jabuuti wallahi maalin ban tiifiga ka daawaday reer Jabuuti ga iyadoo nin askari iyo nin tuugeerinayo war maxaad la caymadi warwan xiqnay ma istaagti hooy buu kuleeya dawaskarga dhamaa dira Jabuuti ga war dhigiso sheekan ku haya ayad dhigisid waxaba iskama celiyaan askartoodu soo moogid elektriyanka buufiya maxaa uu lahaayay war elektriyanku waa gacan uma qaadan war gacan la wana gacan la yiraahdo de wax sataa aaga fadhiisan bay sataa ha warkaan in ma reyaalo dadka soo dadka waa dadka ka xurriyadeen iyee nabadeen iyo horumarkeen iyo barwaaqada Ilaahay uu nasiiyay ka xun weeyaan maanta oo kaliya dakada aynu ka kareynay imaaraadka wallahi way ka wada xun yihiin iblaahi talaahi horumarka aynu gaarayno soo moogi way ka wada xun yihiin ciise dhurwa ama ciise waraabe inaga waraabe qadada wanta inta ciise dhurwa bay u taqaanaa moogta aha aad iyo aad baan suldaa ku salaamayaa waxaan soo qabanayaa hablaha kale baan soo qabanayaa waye in baa jirtay reer Jabuuti oo noocii kalaabida biraada ku ciyaari jirtay oo nacayday inaga afnooma qabanayo hablaha inu deenina waan garta waan ka aamusanay anagu naagaha uma jawaabo waan aamusanay inagu dawladin cadaabinay inagu dawladda dadkan bilaa dhaqanka dadkan cadaaga dheerista dadkan yaaqiida waa dewaan soo balaaseen buruucan ku balaaseen horta anaga horta wanaa baqdaniyo dadkan sasba buraaysta uma haystaan bo wallahi billahi talaahi timahan la qaawinayo Soomaad aragtay Jabuuti waa ka free moogta kilaaba ku yaala khamrigu waa free wax walba waa free adeer odan baa laga dhaysaa inisada ku yaala
ما فهمتي. وارفتلي وارفتلي قويا ما اظن تمان عادي قالت كارلي سيال كان يلا تطلع دان بسم الله الرحمن الرحيم. انت وين لا انت وين وين بقى يدو اللي جسد تدي لامي اسكا مرتا انا قد دولة لين ما هو انا يا اخي اسكن فرانسيس كان لايس انا انا باريس انا واي قدينا انا باريس بين واي قدينا ومر قال باريس ما الفتله قوي سيد مره مره يقول قدينا سندر جبوتيو يا رقم عمو لا وراد دار ابو ما يهم سامريا دقن حمد دقن حمد انا وي قال انا يغو موقت هاي فرنسيس بعد ما انتو ديغا ادو اي سدح قالان دد كاسو دقن هو كي قال اي قال حاسدين وي حاسدين مقرس تأدوك وقوح وي رجبوت والله وبالله ادي طلعوا ادي عارفين تأدوك وانو هاي يا مركا ادي ادي بلا ربي سوق سامي وانا يا بلا سوق وانا يا ادي ادي سلطان تكو سامي شو كان برادر ثانك يو ادي ادي دل واحد سامي ان انا وعدنا عايمين اذا انا عاينه ما جبتو لكن واحنا كو هادلينا وحيابا رونا تا وحا كاميدا جيبوتي waxa weeye magaalada kaliya ee dad Soomaaliyeed degan yihiin dad Soomaaliyeed ay ku badan yihiin 212 kaniisadood baa ku yaalla 212 kaniisadood baa ku yaalla 620 kala baa ku yaalla oo habeenkii dadka Jabuutigu yar iyo weyn ay joogaan ay tagaan oo lagu soo xeerayo dhaqankaas anagu joogna dhaqan xumadaas anagu ka soo horjeedna wariyaha dalka Jabuutiga لكن ما عشان كنت كسر شيء وين سوق بنايا ما انت وين تو سوق بنايا هبلها عن ليبيا هلا هلا وعليكم السلام. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته والله. والله العاد بك والسلام يا مرك هرم شاهدك يا صحابتا هذا بقى. أنا كنا أول فاق ما شاء الله. horta barnaamijka maalmahan waa ku dhegeysanaya de maalmahan ma aragtay aad dood ugu talax tagtay meelahaas walaal meelaha wana sayna walaal meelaha miyad nalashiisa walaal mise anagu dhagaxaan meelu sidana walaal dhagaxaan dad nalashiisa walaal dad nalashiid haddii kale dadna salaam uu isku beelo haa may walaal dhagxantaas dhagxanta horta marmarka qaar ba anigu bada anigu horta gabar Soomaaliland ahay ka u dhay haddaba dad gabar Soomaaliland ah tahay waxa laga rabaa dumarkan ina maagiyo ina caayo di rajbuutiga inaad u jawaabto haa waan ogahay laakiin haa waan saagi dana saaga de in dugsu ila rag xuniye dugsadeene ku rogmadi wax nagala hada ma de haa ma walaal horta de horta walaahi wax ay ma ka deyno gudigan si wada cayno in isdaami weyno horta waxba ma soo may ay anaku ma cayno anaku ma cayno ma maagiyo laakiin waxaan qaaday dalkay inuu dal gooni yow yahay u jabuuti iyo dadkan ya akhiga imaala yacniga inuu anaga dalkaygu وكشرف بي يا ابن قاضي ها ما شرفت هرت إلهي سبحانه وتعالى إلهي بابا ينسي شرف وشرفت عندما ما قاري كرتو شرفت الله أن هاي لكن ده يجو يجو حبها ده هدي وحوضان وحي وضان ولا وحبينا كما قاضي لكن هرت أي الدمر كان سكع أي تما يا ده ما ده حقا وين ما عرفت يجي وشرفت ودي كلهم تي إن والله توقف سومالي لأنا إنه gabadh soomaali la in la sii hadasho ma jecli ba because haday wax garanayaan waji waxay qarin lahaayeen maarkii timooda qarin lahaayeen jirkooda marka walaal loo shaala adigu horta waxaan kugu jecelahay qof aad u rusheeg badan baa tahay ee runta sheeg adigu ma la gudhay marka ma aniga ma jecelahay sadan rusheego adoo runta sheegde hay runta ku jecel weyn weyn daba joogana de Soomaali weyn daba joogta weyn leeyna heshiiyay ee ku rogmo dhagaxan qaado shiid والله لك حنتو هذا وحبك ما فايد انه لكن هو حنا غاي اون انه وقلت باين انه انه قاعد بقول انا صح ان مركا ما شاء الله ان ادقنا ان حوغها سمارت يصير دجي ان شاء الله ولال ان يغنا يغنا وحبا انا ما قاديان ان شاء الله ادو مريل جيساتي ادو مريل جيساتي وارد ما يولي ما يرار برعان هاي dabraadan iyo yaqiidan iyo waxan maxaa ka soo galay adigu weli qof yaqiid yahay dimaar soo dabraad dhex maray iyo soconaya oo burcam ma yimaadaan ba reer Jabuuti waxaan ogaanay imaan jiriin ma waxa ma tagaan ma yimaadaan ma yimaadaan ma yimaadaan maxay burcam soo dhigay burcam wala saraadaya burcam burcam ka ana ka baxaya dad caadi ah laga soo dhigay dad caadi ah laga soo dhigay wala saraadaya ha may ma tagaan waan ogahay waxa lagu muslimay taynagu raatok dadka ka sheegay in ma cidno ma iman karayse ما شاء الله اوكي
اوكي ولاشي هي عاد بنخو سلامي يا ولد السلام عليكم. السلام يا ولد الغالي. هي ابن فيان ورانو عاو وحول بانا ينان دا ينان دا جحاسة ونو تيو هو سلام عن ميضا تيو هو سلام عن ميضا وار يا حيشو انو كمر كرو امد عسو تيو وريا انا سورابو اي سورابو مر كرو انو كنشو دا ورا حيشو مر كلا دقاب سمالي بديا سمالي عادي قال لكم براي ورد فرازيس انو كسابارا دبان نك فرانسيس أرد يقص أبار أنا قد بعه فرانسيس ده يقص أبار أرضه شوك شوك ورا هبلي مي هبلي مي هبلي مي كرسوكا نورت ميل أرجيزي ورا تشبوتي بربراك هو تشبوتي دوم مطلب الله يستر تشبوتي تشبوتي دوم مطلب الله يستر اسماعيل عنده وينات قبل كذا ان سكايستر ظل ما هو الله ظل ما هي اسماعيل عنده وينات سكايستر ظل ما هو ميشن ميشن ظل ما هو ميل سرادن وهو ذكرعه لير هو غالي وسرات وقليل ميشن كله في سنه هو يوسف مالي له يوم تاتري سجل وصودا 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 هبلك كرو بدن بعدي سوق بنايا برام كيم كيم بلاوناي لا عود من كتشرينا إن نيو دت كلا يسوق قبل بدن كين نيو كمرد من الهدين ما قرانا ينيو توش ليال بعد ديس دتان هر توش ليال شدنا غرورك وانا معين دو توش ليال شستو توش ليو استان دنا سوق قبل يتري تري تري ميران كمرد دينا هو نجات تجارتو ده برنامج كي يجي ورني كل سجناي إما برنامج هذا بلا ما أنا ياسك لا السلام عليكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته روضة فاس يورنا أنا ريلي أصلا مو أنا هاد يا دوشي علينا هذا كورة حواش هذا والله الحمد لله حالتك كورة ملاحظ والله الحمد لله ما شاء الله دول نكو يركيو نكو يركيو انا اصحابي الياس برعار يا وقلتويدا هيرسو ماريلان انك دغن كن وحا كعب اما ممنوع قائن قف دمرا وجوابنا لا هذا الله لكن دابلين با تو دابلين با تو ابلين با تو وحا كو ان وخينا نكو ماغي انا كو عاي يكا دغ جوابيه هذا يمركا ما عنده وتر ما اركيس ناغري جبوتيو انا سري ونوعي بلا كو عيار جريد كلابيدا جبوتيو جميلان ماغيس وارارتو وحنا اركاي وحنا نرجع هرتا يقار بايبو فينا هاك نخرية أنا أقرأ الكعكة اللي يقوق قاسمك ما يمو حلا ما يجو أما ما يجو وحي قرية ما يجانو أنا بس أشهر قرية قبدا أبلا يرس وين صح ما حد كلا يدي ما حد كلا يدي رجل تبوت كر رجل تبوت كر ما حد كلا يدي ولا على قبدا أنا بس أشهر قرية كودي صح marka ayamahan adana tawa yara xanuunsanay inaan la hadlan doonayo laakiin ana iska yar xanuunsanay deen kasto dumar kale laba hadlin bayna ay wanaagsan tahay in la iska aamuso sax marka ana yar xanuunsanay saw laakiin waxa weeyaan gabadh khaldan de reer jabuutiga kolleedid wanaagsan dad xun buu iskaga jiraano de gabadha u talise meesha fadhidaawo waa gabadh duriyada weeyaan saax wasmaal ma kaliya leedahay waa dadka dhamaan maamulaba gabadha ma yar meesha waa khadra u talisa khadra xay ay adu ra jabuuti ko dhamaan ka amsanti horta berberiya jabuuti ka weyn adu sada amsanti idi berberiya jabuuti berbera weyn ma sha Allah ay barbaray jabuuti barbara weyn waxa weeyaan reer jabuuti gabadha ah ee magaca jabuuti ku caayaysa magaca jabuuti ku caayaysa dadka reer Soomaaliland horta waa gabadh khaldan
Soomaaliland ma laha mukhaarad ma laha allahumma salli ala maxamed kalaabiyana ma laha kiniisadna male kiniisadna maye way leedahay laakiin kiniisadaha inaga wadamadanan joogno inaga ma inaagar wadamadanan joogno waan ku leenahay masaajido marka dadka cadaanka ajnabiga imanaya hadda kiniisad loogu sameeyo doesn't matter waa iska caadi maayme wadan muslimina wadan muslimina degayeen kiniisad in laga furo wax caadi ma aha ee waa yaa adigu wadan gaara degin tahay laba dal de gaalada inaga maxaa naga galay laba dal baa dalka muslimka ee caalamka laba dal baa kiniisad lahayn waa Saudi Arabia iyo Somaliland inta ka hadhay leey Saudi Arabia iyo Somaliland ma kiniisad lahayn war Somaliland kiniisadeeda anaga aragnay oo Hargeysa ku taala barta madaxweynaha agteeda sawti la xiray walaal culimada walaal ka dooday walaal xagaa joogtay walaal adigu ma tiifi qaldama daawato horta walaal waan ogaa markii la xiray markii la furay waan ogaa horta dhagaxaanta horta maana horta soo qoto booda dhagaxaanta horta maana horta ertay soo rustaawa daahir ya shamistaaye somaliland caysaaye maxaan jeedaayeen reer jabuuti afkoodii ku caaysa waxaan oran lahaa harta iyadoo a soomaaliga garanayso si fiican u hadlamaysa ma canfarba ma ciisa harta ciisa ayaa canfarta ma soomaali ba aan su-aal ku weydiiyey yameema xagee soomaalikii waxa la yidhaahaa waa canfar lamaan oo ciisaan midowey dhaleen kan yaqabe ay wataan bay dhaleen canfar lamaan bay leedahay canfar lamaan ciisu waxa weeye ciisu waxa weeye canfar af soomaaliga baratay wasiqiir wasiqiir canfar ha ana weligiiba uman haysan ba inay horta reer jabuuti inay soomaali yihiin walaa runta fiican hey reer jabuuti inay soomaali yihiin ma baan ogeyn ba anigu soomaali ma waxaan dadka soomaali ma soomaalida yihiin maxaa siraaday maxaa gubay waxay waxna madowa iyagunba soomaali sheegta weyaan walaa iyagunba sheegta haddana wadankii haddana oreera wada feyga oo cidii feyg yihiin oo suunayaashi feyg yihiin oo baadadkii indhuhu feyg yihiin bay meesha soo fadhiisanayaan oo odhanayaan dad kacaaya sax yaa waa sax waa si wanaagsan dadku caawa reer Soomaaliland caawa gebigooda way wada kacsan yihiin dadku waxay u jeedaan xagga iyo jihaadkii da u jeedaan maxay soo qortay britishka soomaalidu waa ciise subxaana fi cadiim waraabaha soomaalidu waa ciise dhadde waraabaha soomaalidu waa waraabe bilaada noqota ciisu ha may way khaldan yihiin wallaahi in aan horta gabadha waan ka xanaaqay af soomaali ma garanayso cid waxay tahay lama garanayo haddana soomaali iyo somaliland bay caaysa taas waa khalad weyaan mid la yidhaaho abwaan ma caaneeye oo anaabtigu ahay run dadkan abtigowna horta ugu dhibaatada badan ma ogtidii somaliland dadkan abtigownaba ugu dhibaato badan wuxuu kuleeyahy hoodo soleymaan fifa maasha allah jabuuti iyo somaali weyn bay taageertaa jeceshu halkana gabadhan muxuu soo qoray gabadhaas ma nin baa talamsa waa naag adnaan wuxuu soo qoray tani waa tiyarayda odhan jirtay qadaadweyntaa i reerabtay qadaadweyntaan i reerabtay waa run dee ma been baa faraha kala baxa qadaadweynta maynu gelayna jabuuti maxaad ka leeday dowr qadaadweyn faraha lagala baxo waa reerabtayaashay weeyaan qadaadweyn ha la daayo reer somaliland oo iyana iska hor iman qadaadweynkaada ma taala iyaga afkii gelinaya ma arkaysa maymar iskadaa inaga daa qadaadweyn caaw ka hadli mayno qadaadweyn iyo dhafoor dhiqlayaasha iyo gafarcuusta iyo caaw ka hadli mayno waxaanu ka hadlayna walaaladeenna bay ka hadlayna hadhikaabka kuwan hadhikaabka bayn ka hadlayna ha okay markaa gabadhaa reer jabuuti bayn ka hadlayna gabadhaa reer jabuuti waa khaldantay jabuuti waana xaafad yar oo ka mid a markay leedahay waa inoo baahan yihiin oo naagaa jaariyaday ka noqdaan bay tidhi hablaha reer somaliland jabuuti markay imaadaan hablaha reer somaliland jaariyada kama noqdaano ma tagaan jabuuti ma tagaane hablaha xaggaa ka yimaada garowiyo dhankaas ayaa qabta
Soomaaliya oo dhan baa u tahriibtay dee Jabuuti oo gashada waaba meel loo tahriibo meesha meeda inan reer Soomaaliland oo maba tagaan baa ablaan reer Soomaaliland. Okay, waa saxwa si wanaagsan, waa saxwa si wanaagsan. Taaraha soo gasho saaraha kaba hadba daaqad ee kala baxayse adigu waa ka baratayneysa. Ay maaha hooyo samay cid inaad aydid maaha naagtan waxay ku tiri jaariyadaatiin aduma jaariyad baad Jabuuti dow doontaa anagu weligayba ma tegin Jabuuti kumana fekerin xataa inaan tago maanaan seexan karaya meel madarada ahayn ana arta weligeyo ma arag weligeyo ilaahay ma geeyo maxaa ka doonayaa anu Jabuuti anu Jabuuti ma waan lahayn in deen Jabuuti qabanayo man suuligaygan ma isku xidho waa meel ku osiraa oo kanaa Jabuuti ma meel ba islaam dayar baa man sileenay ka soo jiidee nagay gashay madaxdooyada ku jirtee saasa waa si wanaagsan waa si wanaagsan aad iyo aad baan hooday ku saamay inantaasan daasoo qooniyad inantaasan indhi soo qabo ana cadaadii Eliyaasow hablaha afka furta ku dho higaadiye laakiin anigu intaas kaga fiiray inanta caashafay feegnimada iyo waxba yahay qofka kala baxay ma ku aadan lahaa waxba yahay ba tahay waxba yahay bal markaa adigu ku soo koobto okay halkaas wuxuu ah gantaal baan suurriya laakiin uu ku xiwayay gantaal baan soo rida dabadan ka jifayna rida uu dhici waayay insha Allah gantaal baan la beegsanayaa dabayme gantaal baan la beegsanayaa imi ka qaro ku dareysu suq saaran soo qabsa suq saaran soo qabanaya dadka ragga waawe dadka waawe ma soo qabanaya dadka waaweyn reer buu ay asalka reer buu aadi asalka ma soo qabanaya saaxib ilaahay nima geeyada Jabuuti hore ami soo qora salaam alaykum Ilyas وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته إيه ورغينا رسالة مفيعانت أنا أروان في عالي أدبان كو سلام هذيو خير سمال لاندر كودن أنا قلنا رادي أدبان دكو سلامي هل عوى يتاب أنا عيزة أدبان كو هذا شنة وعنو كاد ليني وعنو كاد ليني رجبوتك عنو كاد ليني يتدك المحين ويسو السيدان أرنك أبر كير هذا de wallahi arinkaasu de horta waan arkay naagtan yar ee soo fadhiisatay meesha ee ay tamaysa ee inantii imka sheegayso wallahi naagta yar walaalow de horta qof baa ku caaye qof qurux badan waxa ku caayaaba fiican laakiin de horta yadoo inay soo fiirsato ay maraayad isku eegta markii hore fiicnayd oo ay asturto oo de qurux badan mala sidan moodaysay horta ma fahmaysay waxa ku hadlaysay anigu wallahi ma fahmaysay warhab war mala oramayahay af Soomaali baratay wax allaale wixan ka fahmayay ma jirin tanu ciisa horoqaan anu ciisa laftigiisa anu qaanaa dacan farda Soomaali baratay ha markaa inantu waxay aydiyadu inay soo fiiriso aqligeeda yara oo koomba leeka aad iyo aad ayay u arab daran tahay waxaan oranayaa inanta aan baar baan dusha kaga dhufaya xaaka weyn oo balaadhan baan dusha ka saaraan ku leeyahay naaya aan baarinti xaaka u raaysa waxaan u raaciyay waa halkaas laydinkama soo deynayo Jabuuti waxa markay kulaylka noqoto halkaasan idinku daboolayna waa ku shiilmaysaan waa ku shaaxidaysaan Soomaaliland aqdan ma soo dhigaysaan de halkaas laydinku cadaabo weynan inaan hadda ku xidno maxaa leedahay inaan hadda ku xidno de weynu ku xulayna waxa ku leeyahay baasaboorkeena ciid aan sidan oo Soomaalilander ahayn maba soo galayaan horta waa ki dem wardee waxaan ku dhawaanagay ansixinay inaan qof Soomaalilander sharciyeeda sidan inaanu soo galin Soomaaliland soo moogitaa dadkan reer Jabuuti inaga inagu nafisaanba meesha ku nafi daaqada kale taa daa ka dhusan oo Soomaaliland meesha ka dhusan oo Soomaaliland war nafiska waxa ka daran uskaga uskaga la imanayaan meesha war guriyaha inaga kiraystaan uskag bay kaga tagaan war naaga baaliyina weeyaan baalinimada ay kaga sii dareen ba haye walle guriyihii bay jajabinayaano ay leefayaano gidaarkii bay ka dhex baxayaan warta la mucuntay ka dhigtaan ila rinjigii bay naga cuneeday warta buracadee buracay naga naguma yimaadaan qoladan dareer geysay waxaasay ku maraatayna ay dhahdaan walaalaan ma yahay wallahi way yimaadaan guri ay iga kiraysteen ilaa baan ku dhaartay banku ma sheegay Ilyaasowe gurigii waxaan isiri tolow niyo mariyeba dadkan oo sidee bay cuneen gurigii war waxaan ku dhigay $2,000 baan gurigii aan maxay tii dib ugu hagaajiyay
waliba aan u asxaan falay oo isiri war dadkan cadaabta ka soo baxay halkan ha ku yara nafisaan war waxaan kuuri gurigii bay waayo ambaar baan ku tuufayaa reer Jabuutiga yaa la soo dhaweyn dhulkeena yaana imanin waa dad caqli gaaban waa dad maxay haytooy waa dad aan nadiifa waa usk ganaagahooda ha gurtanina waa baali war naagtaasuu midhan oo halkaa fool xuna af ballaadhan oo madaxa halka xitaa warniyow bahashan xamuuradda la yidhaahda waxay iska maraysay sanka ma sanka oo sanka mala mariya baash bilaahi fiicante bilaa nayustel taybadee nayustel aduu garanayn badansaray war fool ximadeedaan ka yaabnay niyow naagtaas waan cambaaraynayna baan ku nidhi waxaanu idin idhi reer Jabuuti weligaa ma tagta weligay ma transit baan ku dhaafay alaylee hal mar waxaan kuri tareensi meeshu kulayla war cadaabtii weeyaan dad ku jiran iyo shaaxiday weeyaan ilaahay baa meesha ku cadaabay ana waxaan leeyahay xadka lagu sii xiro xadka lagu sii xiro iyo inoo iman naqasku baa ku dhagaan ku caburiya ma odaygooda cumar geelana waa tuug weeyaan war duxuu aad bagu saamaya istaad duxuu aad iyo aad bagu saamaya istaad maxaa tiri reer Jabuutiga waxaanu qaanaa reer yaroon xiidnay xidid ciyaartoodii waa weynayd dabracana wadda waa ku weyni inuu reer Jabuuti waxaa noqonaa dad iska masaakiine haye Ilyasow beri waa mid reer Jabuutiyaba wuxuu ayaa meel aan kalaa iska dhiganaynay buu soo galayo dabeetana cadaankii oo dhan ba cunsuriyeeyo wax alaale wuxuu ku hadlayay fahmi waayeno luuqadda ingiriiska markay ku hadlayaana french bay ku daraano way fahmi waayeen ma ogtahay war luuqadda faransiiska de xadiis bay u yaqaanaa ba xadiis bay u yaqaanaanba hadiis bay yaqaan dabeetina way fahmi waayeno way xanteeno wanaane baan ka idhi ma haba iska odhanayaan dabeetina ninkii bay gebigiisba cidhiidhi geliyeno anaa usoo baxay oo markaasan gebigoodba meel ka mariyay ilaa baan ku dhaartay markaasan ku yidhi war iska celo waxani oo kuqaaq kuqaaq lahayn war waxay wallaahi inaad caawisid meheen waxay hanlad inaad ku jaadidid ninkan waa reer Jabuuti habeenkii waraabuu noqdaa imikaba ta iska ilaaliya hadduu habeenkii waraabuu noqdo caruurtayda ka cuno anagu ma jirno waxan Jabuuti oo halgiina ku eegkaada halgii aanu ku eegnahay nabadgelya halgiinaasaan idinku ognahay odaygiina yaree tuuge marba idin xasuuqayana iska haysta afkiisa ku cabura nadaafa baanu idinku niniyo arsuure waa ku salaamaynaada qaaliye okay aad iyo aad baan saaray ku salaamaynaa inta maxaa ku daray salaam war intaan ku daray imika anigu waxaan joogaa Soomaaliland baan joogaa bariga Soomaaliland tuulo yar baan joogaa ma doonayo inaan sheego waxaan ka baqayaa in qadaad weyn tucaa halkaa isii qaxday waxaan rabaa front horaan ka gelayaa ma garanaysaa waxaan rabaa farmaajo inaan soo qabto oo surka soo qabto oo halkaa surkiisii in soo hordhigo waa sii markaan buracaad keen lahay timaa laga xiiray noona waxaa imaan ku habeen dhowtan ku ruuyado isagoo timaa laga xiirayaba buracaad joogaba ilaa noor soo qabo daan garay saaray soo qabo adigu laba kasoo qaado soo qabo ee inaad raara soo qaban iyo mid kalaan u diray aad moodaysa ana ku sii socdo iyo in yar baan u sii jiraa waliba waxaan idin dhigantaa waxaan sitaa AK-47 iyo caagad biyaha keligay baa waxaan ninkaas soo qabanayaa caagad biyaha daasatay wallahi bilaa mujaahidiin bro aad baan idin salaamay saluutu anagu aad iyo aad baan ku salaaminaa inaad aro maalin fiican habeen fiican okay maliyum kamudan maaday maliyum kamudan ma soo qabanaa maliyum kamudan caawa hablaha leh caawa hablaha iska nafsiya hablaha caawa iska nafsiya hablaha caawa u dhiibinaa hablaha caawa iska nafsiyaan iska caawinaynaa hableyni bin la caawinaynaa geesiyaashaasa deen ka waa dhashay AK-47 sitaa labada qasadoodna tuurta ku sitaa caagada biyaha iyo rodhida sitaa iyadoo isku ciqaamtay farmaajo inay soo qabataba ka inta gashayba ilaahu noo barake ilaahu noo barake dim jayinta ilaahu mujayinta noo barake ilaahu mujayinta noo barake war mujayinta waa bilaay mujayinta waa duu bilaay liye bilaay tele mujayinta waa bilaay amuliyon kamudanay meeday alla alla abti macaanayow abti macaanayow sadigaa ceebowey abti gabadhan aad leedahay ayaa ayaan ku wasin waa wararta ka baratee maliyon kamudan bay u dhiibeynaa maliyon kamudan bay u dhiibeynaa caawa Jabuuti waa sagaa dambayna Jabuuti caawa waa sagaa dambayna caawa Soomaaliya la maray caawa Jabuuti assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته مليونكم هذا هذا يضمن هنا قصة عامية سودو والله إلياس أتبان كاقة قاضي تمانا بيجي يا صحاب هذا بقى أتبني سلام يا مرحبا أوكي
horta elias oo anagu reer jabuutiga ma aragtay markay anaga waxaan ku yidhi horta markay waddanka imaadaan ma aragtay haye anaga oromada horta waddanka kuwaas baan u naqay haye anaga ma garan waa iska oromo iyaga oromada dooska haa kuwan waxaan ku yidhi salaadaha hore waxaan ku yidhi reeraha hurdo ku soo durqa qaraacay gowrsan yuun bay noola mid yihiin ma garan saax weliga jabuuti aad u madaxtay mayuna may weliga ma tegin weligeena xitaa ma jecli inaan taga xitaa ma garad mabade mabadkiisee ma garatay haye haye laakiin waan kilibka naagta horta waan arkay kolle horta wax loo joogo maa hadda ana waan ka sharaf badannahay hadda aan anagu hablaha ka sharaf badanna waan ka karaama badannay ma garatay inaan naag yaro meel soo fadhisato timo foyid soo gashatay waxaan ku yiri ool xumada la moodo waxaan ku yiri fambayarkii adduunka inaan u ka jawaabno waan ka sharaf badanna ma garatay good laakiin maxay heedeyiin soomaaliland way ka sharaf badantay soomaaliland maanta waxay tahay dee jabuuti looma hor fadhiisanayo amba lama weydiinayo ma garatay sax ay soomaaliland waxay u yaqaanaa marka iyagu shaqsi ahaantooda iyagu soomaaliland ba waxay u yaqaanaa america yar ma garatay kuwaas baanad arkina waxaan ku yidhi lomoodin cadaabta kasoo xagaa baxeena waxaan ku yidhi hargeysa wax banaanada ku fadhiya oo banaanada leedhsanaya sax sax marka waxaan kuyi horta kuwaas waxaan kuyi sharaftayda waan ka sharaf badannahay ma garatay inaan soo hadal qaadno xitaa aan soo hadal qaadno xitaa waxaan kuyi qiime ku yeelanaya ma garatay marka waxaan kuyii waxaan kuyi inana waxaan kuyi ina yaro kasoo fadhiisato anaana inamada iyada waxba kama sheegi karto dee waxba kama gaadhiso ma garatay hablaha iyagana waxba kama gaadhi karto soomaalilana wax dee ka sheegi kartaa waa iska yar ma garatay iyagu waxay yihiin oo la yaqaana in waxaan kuyi faransiiska waxaan kuyi dabada u meedhaan dabada wax kalaba daayofaransiiskan ka saaray 1900 daba fadhiistaanba soomaaha waxaan ku yidhi ilaa 900 buu gumaysanay ilaa alaankan unbuu dul fadhiyaaye waxay iyagu dhinacyo iskaga dhaqaaji waayeen ay iskaga maaray waayeen faransiiska intay waxaan kuyihi soomaali wax ka sheegayaan midhaa gudaamiskiisii la haystaanba laga yaaba kolley horta waxaad ii sheegtaa gabaygii waxaad ii sheegtaa muxuu oran jiray gabaygii ma sid maxamed cabdiraxmaan miyuu ahaa gabayga waxaa lahay ninka loran jiray sayid cabdalxasan uu oran jiray ciise dumar xuma miyuu oran jiray maxay ahayd horta balay sax ilaahay dad laba maage ciise dumar xuma mahmaahaha iyo gabayada hore ugu baxeen ma garatay ya anagoo gabayga maan odhan gabayga anaga maan odhan aniga iyontana ma odhan anama odhan sayid cabdilla xasan bay ninkii weynaa daraawiista bay ilaahu dad lama caaya ciisa dad marxuma dee hore waxaan kuli ugu baxday markaad waa gabay wax qoran weeye gogla la keenaya youtube bay ku jirtaa odagaa la yaabayba waxaan haa hore warkaa waxaan waxa dadkii hore soo jirintii awowayaashii adeerayaashii waxay hore udaba soo yaabeen maanta waxaan ku inay soomaaliland iyo nabadayda soo farageliyaan oo laga sharaf badiyay ma garatay musabixi maxaad kula talinlahaa wallahi mi waxaan kula talin lahaa inuu xadka xidho inuu xadka naga xidho waxaan ku yidhi waxaan dacaska dhadheer iska soo soconaya balakantaroolka si dad ka xaawalo dadku soo rasoo carayo
war kuwana inuu naga jojiyaan waxaan ku yidhi muuse bixi leenahay ma garatay sax sax marka waxaan leenahay xitaa muuse bixi laftigiisu inuu waxaan ku yidhi inuu marka hore waxaan ku yidhi sii akhristay waya qur-aan markuu sii galay isaga laftigiisuba ilaa kuwan sidii waxaan ogay inay wax la mudabay usoo galay bahalkii maxaa la oran jiray kii madaxweyneiyo madaxdeenna dalka tagaysaan cambaaraynaya waayo waxaan u haystaa waxaan aaminsanay qofka jabuurta qaba inuu soo tumanaya aaminsanay anugu soo tumanayo soo dhaqaynayo soo raacsanayo wallaahi billaahi waxaan kuri waa dal waxaan kuri diin sheeganaya muslim sheeganaya af soomaali in sheeganayo kule soomaali baa nahay haddana waxaan ku yidhi somaligaxitaa af soomaaliga ku adag qoritaanba baad u ka hadlaysa war hadalkiisiba ku adagba qoraalka imika loo bilaabay markaas haddana markaasay rabaan in inta leeb soo fadhistaan inay dad wax ka sheegaan sax abwaan macaanayo abwaan macaanayo adigu waad kasoo horjeedaa somaliland baad idinka soo horjeedaa puntland baan ula hadlaynaa puntlanda soo caay soo raacay somaliyaan la hadlaynaa somaliyaanta soo raacaysa jabuuti baad la hadlaynaa jabuuti baad soo raacaysa qaabteerta adigu maxaa tahay adigu mas-uul baad tahay aabtaan kunay danagacsoo waalkaa fadhiniyo dadka waa ugu eedaran dadka kuwa ugu eedaran dhaqankaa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 
waxay doonaa way isku soo qorayaan waxay doonaa way iska oranayaan ma garatay marka waxaan ku leeyahay walaal waa ka sharaf badan tahay Soomaaliland way ka sharaf badan tahay wax soo cayaan wax soo hadal qaada marka waxaan koodi ka waxaagana ma gaarayaan ma garatay tajiba tuguna wuxuu yahay cidna ma barasa maanta qofna lama barayo guriga ma soo way odag inaad meesha degan oo dalku qabaayo odagu soo siraaday mar dambe guriga soo weeyo odagii inaan ka dhalay odagii inaan ka dhalay oo yimid odagana yaan soo dhaay odagii baa dadar guriga ma soo gooyo doonayo ma soo dhan ma soo daaro ma soo yeelo wallahi alxamdulillah guriga ma soo weeyo guriga ma soo weeyo odagii kale rajabuutiga weynaa oo dadka xarada dadku soo la wax caadi ku soo qay laabaabad ku waftay maayn odagii raad buu asaa guriga war waxan bil akhlaaq laa buu iluwe iluwe guriga saaro bore urantaada qaba oo kala laabaabad ku waftay raggoogii tumarkoogaba anigu maba kala aqaan shaqsi ahaanteed ma aragtay waa dad iskooda dhaqana waa dad iskooda hadala waa dad iskooda mid war waa ciilayaal wey dad ma waa dooni ciilayaal dooni ciilayaal ah xitaa maanta waxaan kuli sidaa naagtu wax la soo diri karo waxaad arkaysaa mid kale nin oo hadlaya iyo mid xitaa waa arkay mid waa arkay mid waa faransiiska ku hadlaya wallahi bilaamay aqoon darro aqoon darro oo inba u hayso ma garatay aqoon aday u leeyahay maanta Soomaaliland ama burco waxba kama sheegeen ma garatay dadka masakiin wey dadka reer Soomaaliland waa dad midaysan duurkooga iyo ragooga waa dad ismaqla waa dad midaysan waa dad waxan kuuli jacel maxay heeday horumarka wadankooga marka waxan kuuli xuduudahooga ma soo afaar gelin haddana soo afaar geliyaan laakiin waxba ma raaci doona war naartooda yar iskaga jiraan baan kuuli naartooda la wareegan haa haa way aad baan ku salaamay walaal qaaday anaad sidoo kale aan tahay malika
aad iyo aad baan salaamayaa. Intaas wuxuu ahaa isku mujibaadsintii aan isku mujibaxayeynay maanta isku aan ku ruqaansanay reer Jabuutigo nacdal baati luuqad ma taqaaniin 206 oo kalaad baa ku yaala de waddankiina wada kalaad af soomaalida ma garanaysiin dad wada leh cadaabay baa tiran Jabuuti baa dad ku wada cadaabantiin haddaa soomaalitiin waxay dadkiinan madmadow waxay dadkan madmadow siraadana gubtay ee bariis gubtay dad la mowday kulaa dad waxna soomaali soomaali ma tiidin meel allaale meela soomaalida kasoo gashaana ma jirto ummadda soomaaliyeed ka daaya haarka iyo dhaqan xumada degdeg ee Jabuuti musabbixina waxaan lahayn mudane musabbixi cabdi xadka naga xidh oo reer Jabuuti meel ka neefsan daa waayeen oo meel ka dhuusana waayeen albaabka sa ku xidh hagorta qabanaya waxaan ma yaban bay gelayaano baday gelayaano xuutiyiinta hadda siraadaya mise eltriyan bay gelayaano de eltriyan hadda way islaayeen meesha inagu nafisan waa inaga inagu bayna u marayaano alaa sala haysan dadkiina ardi reer Jabuuti aan sharaf aan garanayno ogow ninka lugta kugu haya waa aniga albaabka maranka afraad haareysa albaabka maranka ku xirana wallahi socodka ku haareysa xaqeed un qabande xaqeed gali xaqeed gali halkiina deskra wareega oo kubaydiina khamriga u geeyay dadka faransiiska u geeya oo fataa dowr ruuxa dadka cadaanka gaalada jaynaha iyo faransiiska deska joogay wax allaaray wixii ka qaadiyay oo qoranaysa idin gudaamiye dadkiina deska deska daba carro u taga yaaxi yaaxi kubayd kama ku keenaa yaaxi yaaxi kubayd kama ku keenaa kubaydiina dadka wareega maanta af Soomaaliga soo baratiin dowladda Soomaaliland sharaf tale marka u yimaada oo la hadla oo jawaab aad baan salaamayaa habeen fiican.